بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت وعن وناكسن داود يا دغستيال مركزتو دوله دك جوجتان كوسو دواده برنامج كغونغار برنامج كان انت وسودو وحان ديرده كوساري دونا سدح دغر غبه او الشباب او كلا قابل سنه دجينتا قرحيده لوغو خيرا غواريدا تورستا بمبوينكا غوبها ددوينها iyo baraha ciidamada iyo qof ismiidamiyaha oo alshabaab u soo dirsadeen magaalada Muqdisho. سعيد برق محمود ومقعدي صاحب قرشد ويهين استعجال ابن تيمية وحوها اسمي دامية الشباب صدر سدين حافظة وحر عدية دقمدة هلواء يقول شيء لكن بلو ونلوشي سرير كيس وحي ديغان سدين دقمدة أفقهي قبل كشبه الله حوسي وحو ديغان جري سكول مبارك وحو كغتغي جامعة دا سند كي لباد وو ديغان تدبلوما معالين سكولا يو كنقض دار الأمل يمريري وحوها معالين برا أردية دكسيدة حوسي tarbiyada arabiga juqraafiga alle sahan 300 doolar ayaa soo gali jirtay bishiiba balse 2014kii ayaa waxa ku soo booday inuu qoriga uu ka fiican yahay jeestada shaqada kuleetiga aadna uu ka doorto haaraha xambaarka qoriga waxa uu iska daawaday duliyadeen oo nolosha loo aqoonsaday in sidiisa uu duurka maalin ka soo hadli doono waxay isa sii dhalisay in halkata ay muuqaal ay ka duubto dabadeedna loogu naaneeyso shahiid ayaa batay kaaga darana waa in uu soo baxay inuu isku qirxiyo jagboonjiga kilometer 4 waxa heliga Sheikh Maxamed Dulgadeen shahiiday ayaa ku shan sano laga joogay shan sano ka ayaa Sheikh Maxamed Dulgadeen ma waxaan ka bartay telefoonada laga daawanayo computerada ka bartay kulay kor maalkan aniga saddex boqol oo qof ayuu tabar kula qaatay mucaskarka macalin Cukaasha shaqadiisii ugu horeysay waxay noqotay in loo diro golis buuraha bari ee Puntland laakiin waxaa lagu qabtay control ka magaalada Boosaaso ciidamada amniga ee Puntland ayaa tix geliyay duruufta ka muuqatay xilligaasi oo uu sida aad hadda ka aragtaan ka dhagor xumaawagaas kulay markaa meesha aday tabar ga dhameysan kulay buuraasi golis kubnin qonor yar marka gaari aan qaatay qab shacabnimo oo muujinay afan tomlena marka aan dhimid la raacay marka amarka la gaaray adiga kontrolka boosaaso marka la gaaray oo habeen 5 saacad ayaa gaari galiyay degsiga oo marka xabsiga dhaxalay gudbi xabsiga dhaxalay boosaaso ali gudbi kadibna adiga meesha ayaa ku jiray shan maalin muddo shan maalin kadibna waxa soo baxay xamar ayaa laga soo dejiyay markala ayuu dib u raadiyay kooxdii uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab laakiin waalidkiis waa u diideen kooxdaasi waxayna u soo jeedeen inuu isku dhiibo dawladda isagoo reerkiisa uu arkay inay cadaw ku yihiin Islaamka ayuu markala iska xadiriyay goobihii ay jabhadaha deganaayeen marka dhanaane gandarshe busley afguwe iyo carasha ay warbuushaad ka sameeyeen intii jabhadahaasi ka tirsanaa bariiq waxyaabaha cajiibka leh oo gungaar u sheega waxaa ka mid ah inay u sameystaan farxado iyo dabaaldegyo marka xamar oo kale ay ku daadiyaan dhiigga kuwa iyaga ka mid ah oo waxa uu wana leeyahay waa inoo baashaal weerarada lagu qaado goobaha isu imaatinka dadweynaha way jireen mararka qaar iman jireen oo farxad aan qabno ama xaflad aan qabno inoo iman jireen way qadbeen jireen sida qaabka markii inta badan sida farxad loo dhigaa farxad la leeyahay yaana maarta waxa lagu faraxsan yahay yaana jihadka xeerku manta u marayo afanta maleena ee dagaalada walaala gaalada iyo kuwa raacay ba markii Muqdisho ay u joogay markii lagu laayo lagu baabiyo ama wada ama meel loo galo ama xiro dulmad lagu qaado waxa way farxad beeno tahay afanta maleena aan ku faraxnaa marka waana bishaareysana marka waxyaabaha la mid ah ayaa loo dhigaa xafladaha afanta maleena waxa la baray kaxaynta gaare ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa nuuciisan uu yahay nooha waxa sala tii shukulaani batoona la tii shukulaa deerigana waxa lagu baray meeshan torturo lagu baray oo turkeedi dur u dhow ayaa lagu baray afanta maleena yaani nina ibrahim wali keenay oo yiri oo guriga uga maaday wuxuu kaxay
durkaas uu ku soo baray kadibna gaariga lay tusay kiis qorxin lahaa oo nooha ah marka batoon ku yaalo steering actis ku yaalo lay tusay batoonkaas shaqo ku leedahay lay raay kadib muqdisho ayaa loo soo wareejiyay wadada ka baxda kilometer 4 ee adeelinka airportka ayaa loogu sheegay wadada madaxtooyada dadka halkaas uu istaagsan hubinta amniga waxaa loogu sheegay saraakiil dawladeed iyo xilibaano sababta ugu xushay inay yihiin mas'uuliyiin noocaas ah haynooga jawaabo bir waxay ku jeegan waxa wayna waa la baaraa jubbontiga saa loo baaraa oo lumar afar ayaa lagu baaraa markii maaxtooyada ee rawaan inay soo galaan meesha lagu baaraa markii afanto maleena markii meesha lagu baaray markii baaris markii la baarayna waxa way hal si loo baaray way soo toobnay way soo bixsamayaan mugti safay galayaan ama way is garab istaagayaan marka xilligaas hore markii in laga faa'iideysto ayuu saasay is group jooga ah laga rabo in laga faa'iideysto dhaxda in laga dhigo ana saf oo kale saas ugu jiraan dhaxda in laga dhigo ama dhinac in laga dhigo gees waa ka xilliga oo qofka ma kala hadlaa qaabkiisa xukun karaan sida suudkii garwaatiga ayaa suudkiisa joogaysan garwaatiga waa la baaraa ma fahmayno waa lagu baaraa wadooyinkaas wadooyinkaasna waa lagu baaraa waa ka todobaad ayuu u dhaxay gabar ee qaraabayhiin si uu ugu reebo adduunkan qof isaga ka dambeeyo laakiin uu ma sheegin gabadhaasi uu qalday inuu adduunka ka safar yahay aaska gabagabada yacni nolosheedaa gursaday markuu ugu dambeyso macsanaaminay adduunkii shaadka oo soo dhawaa ayaan guursaday iyo bir ramadaan eed ninkaasay torturo ninkaasay markaa todoba maalin oo kale la joogay todoba maalin waa kasoo tagay todoba maalin kulley waxaa kaa haraano keliya ayagaato wax kale igamayaan oo guur yacni ayagaasi mustaqbal yacni dinka ma lahayn kuliya waxa uu sameeyey arrinkaasi inuu wax iga arahays ee u sameeyey kameraman uusan aqoonsan karin ayaa u dhiibay qore iyo boosh waxaa laga duubay riyadii ahayd in mar isaga oo faraha taagtaagaya sida horjooge muuqaalkiisa la daawan doono yacni nin yacni wejiga uu xiran waay kule duurkaa tagnay duubaysa yacni kamera noocan oo kale la keenay waa laga duubay marka qori booshkiisa watay waka su-aalo midda duubaysa ku saabsaneed midna yani maaragta waxay ku saabsaneed yacni maaragta wareysay sida yacni goormay kusoo birtay jihaadka waxaas dhan waa la is weydiinayaa shihaadka goormay kusoo birtay yacni maxaad u doortay shihaadka kamid ah aafaanta malaynaya sidoo kaleentana maxaad u diriysaa gaalada maanta la diriray ama wadanka kusoo duushay isla markaa la diriray tawxiidka maxaa fariina u diriysaa dadka raacay ordoon ayagana maxaad u diriysaa farinta u dirisid waa maxay aafaanta malaynaa iyo qolada maanta islaamnimada sheegana muslimiina oo shacabka ka mid a oo islamarkana ka fadhiistay jihaadka ka fadhiistay ayagana farinta u dirisid waxaas dhan waa la soo weydiinayaa ma fahmino mid mid ayaan ku sheegaa mid midu ku weydiinayaa adiga marka waa ka jawaabaysaa waa ka 15 June 2019 ayay soo dhammaatay sheekadiisa waalida ahayd ee isku bedeshay macalin ismiidaamiye waxaana xilligaasi u qarxi waayey gaari uu dadaalkaasa sameeyey si uu u qarxiyo dadka rayidka ah ee wadadan isticmaala waxa uu rumaysnaa dadka uu dilayo inuu u hayo tikidka ay ku aadayaan naarta halka isaga loo soo daaray muuqaal dijitaal ah lana daawad siiyey xeebaha quruxda badan ee dunida ku yaallo looguna sheegay inay tahay booska uu ka leeyahay jannada gaarigaas hadduu ii qarxin lahaa wixii meesha jooga horta waxaa waaye jahannamay wada aadi lahaayeen laakiinse gaariga waa maaragtaa diiday inuu qarxo waan ku celceliyey waan ku celceliyey meeshii laga qarxinaya waan ku celceliyey waan ku celceliyey waa ii suurogelo weysay kuwii xabadigiiba soo furjinayeen baa maaragtaa gaariga ku sheerareeyey way kala ordeen difaaca way ka baxeen waa ii suurogelo weysay macaa daalika gaarigii ayaa dhexdiisa waxaa ka kacay holac iyo waxyaabahaasa ka kacay
كرسي كبري دن يعني مارته حاولا قبسده هولع اسيغي دن هولع اس قبسده ما دام هولع غريغه او قبسده او دخديس هولع ككعي مركا حاوا هولع ان لغا لو دنتو وا مارته دنبي وا اسم كبير أبريل 18 جولاي لبكون لغاتن كي محكمة عيدامة هيا كوحو كنت عمريغا هكو فورت حابسيا ما دام الله كمغان يلا قصارة كدران لها قرحاسي شعبك سوماليات مصطفى محمد حسين ومقعيدي ساب قرشد ويهين سندير يابو عبدالله وحايا هاد هوشا الشباب وهي دجين تقرح يدا لغو حرق واردة laba kun koo iyo tobankii ayuu al shabaab kaga biir rab dhuro bakool ka tirsan maraha noqon maadiye diini wuxuu kaga tagay quraanka suuratu tauba macalin jeno iyo sunni jabhaday hoggaaminayeen ayuu ka mid noqday kuwaas oo dagaalo ku dhufa ku qaadi jiray fariisimaha ciidamada dawladda iyo saaxiibada taageere ee amisom ay ku kala leeyihiin xudur iyo hiiraan Al-Shabaab ayaa u diiday kaalmadii uu ka rabay ahayd inay ku caawiyaan guur laakiin waxay beddelkeed u nashqadeeyeen farsamo lagu jecleysiinayo qabashada howlaha argagixisada waxa uu noo sheegay mid ka mid ah halkiis inuu isticmaalay telefoonkiisa gaarka ah oo cidda telefoon ku xiriirsana qarax oo ku soo xiray gaari ciidamada amniga gaar ahaan kuwa loo tababaray qaraxyada ayaa xilligaasi xiriir u helay raad ahaan nambarka sandheere waxayna ku dul degeen guru ka degana hanta dheer ay horti jib yar yar salaay soo qabtay annuma ka waxaan la maan sanin guriga iska tahay habeenki ciidamada ay soo daateen ali soo qabtay dal ee kaanay nambarkeen ali weydiin nambarkaana na iska leenahay qof kale ma ka istimaasho ma isha ma tahay ma yaadi istaabure badan kadib waxa la wax ku neeshan sano habsi ah inkastoo qaraxaasi uu san dalin qasaaro iyo sheegashadiisa ee garsoor karaktidooda go'aanay ku dhiseen waxa uu calafkiisa noqday san sano oo habsi ciidana July 2014kii abril 2018kii kadib habsigiisa markii uu soo dhameystay ayuu go'aansaday inuu iska xadiriyo Toro iyo Mubarak mana uu noqon waano shantii sano oo dib kaga beddeshay cimriga ku furto xukuna July 23kii 2020 maxamed axmed muumin ayaa la xukumay oo uu ahaa hage iyo bixiyaha qarashaadka kaga baxay sandheere daadinta dhiga dadka uu soo shaqatay waxa loo doortay inuu noqdo fuliyaha qaraxyada lagu xiray gawaarida sideed gaare ayuu ku xiray qaraxyo sandheere bal mustafa oo noo sheeg wixii ugu horeeyay ee lagu baray markii aad iska haadirisay mubarak banaanku soo baxay wuxuu ii kaani macallimki in dhaqaaran oo wajigiis aan la arkayn kama hata gal office ugu jiraan ay imaad magaca moosan ii sheegay magaca uu dhahay mustafa magaca ismaan weydiinin isna ima sheegin ay way bilaaway yani asharade qaabki aan isku qarin lahaa iyo qaabki yani baasha meenada gaarida aan u dhijin lahaa iyo qaab walba yani qaabki aan u shaqeyn lahaa oo ay bilaaway koor farsamada qaraxyada waxa la baray sida uu isku qarin lahaa iyo telefoonka ay tahay inuu isticmaalo inta aanu gudagelin hawsha loogu soo dir doono magaalada caasimada ahayd yani anaan qof ma la sheekaysanin ana hal wad aadan marin ana hal muqayid aan fadhiisanin dar oo ka gooniya dharka markaas magaalada loo qaadanay ana aan qaadanin yani tusaalan magaalo markaas waxa imaade dadkeeda dhan ma soo wataan di James nasaha waay fanaana dabku gale ah isticmaalayso yani waxaan qona talman gooni ah weeri yani maashi marka imaado qiime marka la qaadana iska qiime markii shaqo aan qabaneyso kofi la anas onen yani waxa laga yaaba anay CC camera ku qabto wajigaaga la arko anu hataan in telefoon kuga hadlo ani mar walba
kan kulli dib badan ka imaanowda yani technology dahan telefoon ka weyn meel laal meesh markaas aad joogto la soo raay karo hadii hataa ala sim kaarka ka bixso dhan kisni ila hadii mar sim kaarka battery ka bixso oo mu soo raay karo shantan fiilayga tirso ha wali ba fartan ha istaabsiinin adii arkeen taas biire ee balaawad hadana baashi furfur keedo iyo qaabki telefoonki ayda la isku programay meenad sidee yani telefoonka wuxuu leeyahay laba fiilo baashi qaraxdana waxay leedahay laba fiilo meenadan hal fiil leedahay aan ku sheeshan fiil soomaa waxba isku milixsan laakiin marka la aan ku celiyo sandheerasu nooga shaafiyo waxa ay ka kooban tahay meenada lagu xiro gawaarida meenadu waxay ka kooban tahay yani horta waxay wadataa bal dhejis ah yani barqabta barqabta waxay wadataa adii oo banana inta ama leek ay wadataa inada gooni waay halkaan oo fuse-ka telefoonka telefoonka gooni waay fuse-ka inada iyo maxaan ku raadaa barqabtad intaas ay ku kooban tahay markaan barqabtad hadii la waayo waxa ma tartan dhul la dhigama ahane kaarim lagu dhijin karo fayus ka dil waayno waayma baqrays telefoonki ayda isku xariiray hadii telefoonki la waayno wax laga soo waayay ma lahan yani remote waxa way baxshan ruu isticmaali kar waayo gaarigan loo u jeedin la soo foola markay aad u jeedin la foola gaari ha marjijo maray remote inta ma laga taaban karo an la soo waa ان la soo abis yani alo soo yani alo qarin kara an la soo abis alo qarin kara markaan telefoonka meenada ku xiran hal sim kaar ku jira sim kaarkaas sim kaar lagu bor garaamina hadii sim kaarkaas lagu bor garaamay sham baqalo sim kaar garaaday soo aad inaas ma qarin waxaan u dooranaa taleefannadeena xiriirka si aan ula xiriirno dadka aan dooneyno sababta aan isugu lamaanina taleefannadana waa inay kala adkaysi badan yihiin waana caadi adiga iyo anigaba inaan wada isticmaalno taleefoon smart ah iyo mid kale oo yar ahayn kara dabka saacado laakiin al-shabaab waxay u kala yihiin laba taleefoon oo midna lagu qabta howlaha argagixisada kan kalena heerkooda iyo howlaha dadka kala dhaxeeyo ayaa lagu xaliyaa anigii adigaba telefoonkan macna nooma lahan laakiin nuuceyga ma aha kii ku habboonaa shaqada qaraxida telefoonka borgaraamkiisu i baray yani telefoonka anuu yaalaa fiicnaan lahay nuuciis boqol iyo shan la dhaha may kan maan ma lahan kan borgaraamkaas borgaraamkaas ma lahan kan ma lahan borgaraamka waxaa la dhaha boqol iyo shan oo hal simka ah nuuciyada hore ah raahan oo kaleeyahay bahal yar oo fidis oo kaleeyahay markaan telefoonkaas la ilaah kulli program sidoo kutusaaleyay programka waxaa tagay sitting ka tageeno markii sittankaas aad tagto meesha gudaha aadana meesha off on iyo waxa saas waa imaanay waxa yani kor hadda laga tilmaami kara maan laakiin sanu isi yaalo
ayaan ku tusin karin. Markaan adii telefoonka nambarkan nambarkan sida la isku soo bargaraamay alee bale may keegi kan isku ma leeyahay hadda boqol iyo shan kan baraaru kama haysano sida ay suuragal ku tahay zaxmada iyo ciriiriga ka jira Muqdisho aan haddana wada ogeyn dadkeeda gaari qarax lagu xirayo laakiin fursadaha argagixisada ay gaado iyo sida ay ugu sahlan tahay ka dhex faa'iideysiga bulshada dhexdeeda hayno sharaxo Abu Cabdalla yani horta labo halxaas waan mar gaariga laamiga ku baakimin yahay dhinaciisa diba la waardeynin gaari aan oo ciidan saraakiil aan wadanin oo la waardeynin dhinaciisa iska istaagi karta tusaale ahaan laamiga markaa marayso boqolaal mooto baakin iskay jirta arkaysa gaari aan intuu iska taagan yahay mootona intay taagan tahay qofka mootadu iska dhex fadhiya yacni adi ma ogid anuu rikaab sugooy anuu danka la wato ma ogid markaan ani mootada dhexdeedaan iska fadhiya alaabteeda meynada gadaale ay saaran tahay ay diyaarsan tahay keliya waxaan gaada janis mar gawaarida ku hagu socdana ay iga fog yihiin kuwa soo socdana ay iga dheer tahay aan gaada adi shan daqiiq mise toban daqiiq haddaa sugtid janis ma ku soo manasa janiskaas yaraan looga faa'iidaysta waana adi markay ugu badato saddex ilbarigs kow labo saddex intaas ka badan waqtigeedna gacantaas aad taagaysa bes walaas kugu badan haddaa taagta ayadaa kaa boodaysa bahasha qab bay leedahay bes markaa mootadaada iska kaansanay hore usocona shaqana ma kulihid waa arday waxaas saas marka ku dhejiy basaa leedahay wili adoo banaadir sii maraya waxaa leedahay tusaalean shaqaalaha ku samaysa adoo banaadir maraya waxay leedahay anuu ku dhejiy waana baxay agagaarka macali nuur ee degmada dharkeenle ayuu ka sameeyey iskudaygiisii ugu horreeyey ee dhejinta qarax gaare laakiin waa la soo waayay howshii loo baxay qorshihiisa labaad ee qorshaha uu ka soo muuqan doono CCTV kamarada dhaqdhaqaaqa ayuu ka sameeyey degmada cabdicaziis ee gobolka banaadir wixii xilligaasi ka dambeeyey ciidamada ayaa ilgaar ah ku baadi goobeeyey sandheere muuqaalkaasi oo ku baahay baraha xiriirka dadweynaha sida facebook waxaa sandheere la faray inuu iska xaadiriyo mubaarak si loogu sheego natiijada qubare isku sheeg natiijadooda ay ku soo dhammaatayna la fahmi karin sandheere habeenka markii sida aan ku jiftay subxii laba saac waxaan arkay anoo facebook ku jira barnaamijkii oo gaariga anoo miinada ku xiraa sidiisa facebook la soo dhigay Abdullahi waxaan ku jirin Abdullahi oo barnaamijkii shareecay sheegaysa runa ahayd waxaa la soo dhigay facebook muuqaal aadi video aadi waxuu yidhi soobax soobax ma arki ma laba saac markii ahayd waa baxan muuqaalkan aadi habeenkii meeshaan saaxday habeenkeeda meeshaan saaxday habeenkeeda saddexaad waxaan la ii keenay anaan filinki ayagaa loo keenay laptop ku jira barnaamijkaa isla fiirinay adii wax igu dhahan barnaamijkan wejigaaga lama fahmaa si kasta oo loo dadaal mala fahmi karo adii markii intaas igu yireen waan ku qanaanno fuliye kasta ahe ee argagixisada ka tirsan waxba kama oga cidda uu nolosha u aqoonsanayo haddii uu qarxiye yahay ama dilaa isticmaala bistoolada waxaanse weydiiyey haddii lagu yiraahdo ku xir qaraxan gaariga xildhibaankaaga sidee kaga falcelinaysa taasi oo ka dhigan in fuliyaha uusan marnaba rabin xanuujinta xigaalkiisa haa gaarigiisa meel yaale ku dheji ilaah ku dhejinaa sabab halbaanka ay waa ninkii soo dameyntii waa bari ninkii soo dameyn lahaa waa hadii dhab kale ugu dhaco qofkayga furfuri lahaa sax markaan ayadoo taas laga cabsanaayo
قف مبدأان وآمن سنان كرا نكان أنو دولة كترسين هاي أول الدلي كرا حدنا قد أهانو لو أنو وحرا يعني قراب أهان وطغو عدعي كرتو ساندارية سيغلفتي سايا أنو شرحة يمركا دوغات كت قرحة كوغو حيران غاري غاقة سيدو وحبوني عاد كغفل علين كرتو ملك غاري لو حرا بحشان يقف كنتو سنفريسن غاريس كهر واركاسا حتو مركاس انكاس أرجعهاي وحبا نسجلن ترتيب قارئ إسكتها ودد وصوشة لما تدوه نجرت وحوا قف كمين زمركو أركو وقالنا مركو قال له يا مغلا تتكلم أكجرو نينكي على بتوهتي سلمركي على صوا عبس لما تدوه نتحسكتها عندها قف أقول لك أقول برد راح ما يلاقيس كمر بوجارك أنا كده كنت أي أو أركو يعني بفور كرا سلم مركي لب واسك قاعد كرا واسك طول كرا إسحاق كيرو وآذن علي ومقاعدي ساب قرشد ويهين عبد اللطيف عمر فاروق يا عبد الرحمن وحوال شباب وقابل سنة تورست بمبوين كقعنتا laba kun afar iyo tobankii ayuu isaga tagay tuulada Dudumaalo oo ka tirsan Bakool safar dheer oo isugu soo maray abal 20 jiro goof gaduud oo diin leh kurtun leh iidaale diisor raamcade kadib waxa uu 150 qof tababar kula qaatay Booshmadiino golween iyagoo duulan u ah siina maray meel la yiraahdo Walid Suleiman ee isaga iyo kooxdiisa u cuneen una caabeen maalin Ramadaan ma ahayn safar laakiin inay daadiyaan diig muslim ayay u furayaan ego muslimiin isku haysto una dagaalamayo islaamnimo anaga war suraya markaan degnay gaar ahaanay meel wabiga jiinkiisa aad degnay iyo ku degnay baarta uu degnay marka beenkiina oo walwaynaay war hadan magaydan weyno biin ka dhamaayno wabiga jiinkiisa ku taala ad meel oriyole meeraha u dhudahay horta war aad u dheero ya haasna hadduu jira la sheegayne magay waa iloosan yahay taas degnay soo dhahayday habeen ki marka meesha soo dhaahiday ma hoo markaan afurnay luga bilaawle markaa luga bilaawle sa luwayn markaa luwayn ila quraa ka soo beesay luwayn markaa antur lama cunin salaam um kaliya wala dugti antur lama cunin soo way birin soo wala iskara lum wana dhaman tahay ka badi tamar ii waxba wadani markaa tamar ii waxba la waday tamartiya la cunay قف نوفد وثيم جيت قبل نبتيس كبعد راشين إيه با أمرضي إني ودي نوكان سياقو على نكنا بس حوقاتي كدي بحو أجوري هيران إستاجا يكوح كلا أياد دبقة بتسيا أفرج تبان قاري أو أورر نادت جرع ستة سببته موسن وجن لكن وحو درن سنة إن يسم بحين بعد دي على الشباب كجباحنيت مرك أورتي مرك لا أبصي أي بوري فولا مرك بورت الله مكركرا hada kordoon ka soo digtaan ka dib inta ka saay ku qaadeen bulidina waatana ay hawrta soo socday marka xaliri aga soo laabto boorta la gubalay ay jiraan baart marka intii la gaarto waxay noqotay 14 gaaray noqdeen intii la gaaray mid waa gum waana daraba washay waa gum waay walaga nooy jantada marka shada wad boodeere walaga nooy shada lagu shibay shada kaliya ba laga soo laabtay jantadii waxa laabay كون مبل للقارب ولا ده صعب رأي. يرجوها يا مكتب هنا سير لجوا محاسبة من جوا. ماك لجوا الشغل كل شبه شركة ما تعال فرتو جانتك وتعال مرك. كناس مطورة مرك أزل جوا بنان. مال رايشين أزل جاران. مرك لو كسر نقد شبه لا هوس وحو دجال أربو شادة هو كله فع كعقب جري. ديجا نذي يخبر وين السبيد. aanole berire lantabure bar ismaeil ampres iyo goob kale sigaar wadooyinka jayga haydin amara afgooya ayaa loo xirsaaray kadib markii ay u arkeen sida uu ugu nugul yahay howlaha argagixisada waxaa loo doortay in loo wareejiyo magaalada Muqdisho waa arti aniga jifaad da kursna yoo tusan u joogay amara imade new allah ismaay jibsal ugu darwa arintaas arta ku balan oo ila galay ana arri u sheegaynin hada arta iyaga qaata way qaatay adiga iyaga qaadan waa saas waay balan ila galay dhay ina warkaan ku sheegay gudbinayn
ceelasha biyaha ayaa laga soo tuuray, laakiin gabar ayaa marti kelisay oo la noolow la yiri. Ma ahan hooyadiis, walaashiis ama maru u dhaxdo, mana ahan mid uu maxram u noqon karay. Waa sacaado kale oo maafiyada ee ka eegatay filimada dhabta ah ee la jilo, laakiin kama xajiyaan ku been abuurashada diinteena. Iyadaa ayaa ahayd qofkii ugu horreysay ee xamar soo gelisay bambatuurkan. Kuwa badan oo aan la soo kulmay idana aad daawateen si siman ayay kaga jawaabeen su'aasha ah sidee qof gaadman loogu dilaa. Qofkan waba socdaaba ma ku jiido, kaasoo kale waa fursad. Laakiin qofka kusoo fiirinaya oo kale indhaha ka lehina waa agtiisa marayada gadaashiisa u baahan. Oo fiirinaya iyo ku mashquulaya oo kale iskama dhegaysid, markaa dhaaftii kusoo laabanaya. Haddii kuusoo jeeda ku dhejire qofka socdoona mar walbina gadaal ka marto noqonaya qofka horta iskuna soo baxaysa si waxaa ka noqonayaan qof ku fiirinayana bahasha loola soo baxo qofkaasoo kuu jeedin baa ubala kariya qofka haddii bahashas goreys wato gore wato maasa u wareeganayana mabil ugu dhuhaa kale kaasoo kale marka taasoo isoo baray. Waxaa loo tababaray dilalka gaadmada iyo tuurista bambada gacanta. Dhar noocee ah ayaad u baahan tahay marka aad rabto inaad F1 bomb tuurto? Xilliga oo kale manaha maashiin la qariyo aad baa ayaa lagu wadin jiray bacdii waxaa la fahmay marka mauus mise jaakad oo kale aan laga fahmayn in buurin oo kale waa la qaataa jaakad gashana kabadi ma uusa weysa maashan hoos ula ladamaho mauusa kale usoo qaadaydii oo socoe ilaa meesha ka garto haddii lagu arkina waa saasayno labadaas u kala baxda laakiin ma uusi jaakad hadda lagu qaataa an labadaas unbaa ku qaadan jiray bacdi waxaas hadiba waa laiska fahmay ma lagu qaata iska dhaa fiican. Sida uu kaga dhacsanaa farsamada tuurista waxaa marakaaga ah sida uu u tuuray bamkiisii ugu horreeyey agagaarka Toofiiq ilaa habeen ahayd makrabe mara inta laga soo baxay ayaa ahayd marka waxaa iga soo day Abdikheyrka ila sooday isna waa ila sooday laakiin asigoo meesha waa ka maqanaa waa heerka ka fogaa Abdikheyrka waa ii jeeday marka ninka hadda magaalada makala ka saa oo kale soo wada la dhahno Abdikheyr Abdiraxmaan si waa labada magaalada hore uu shaqeynayaanbe waa tana gashi kutur waana soo laabantay soo maro dhahin anigu hadda meeshii ku lii calaamaday waxa ahaydi markii laawa dhanka Toofiiq Haggis Toofiiq Haggis kaalada shidaalka dhanka tuuro hegga u tuuro la rabay meesha marka baabuur leo dad ba u jiida maba arkay marka marka laamaha gudbay waxaan tegay marka kaalada shidaalka
ayaga joogaan dhan kale ka joogaan taagan marka markii mootobajaajta iyo waxa meesha taagnaay kana waa u jiid marka ariga baash maanta habeenka si uu raadinayo baa la qarqaray ma ogeynin gacanta kale ku haya waxaan in dawal kala soo dhaxmaray meesha taagnaay dad markan bajaaj sare fiir fiir raay magani ina arkayna u dareemay markan maash surwaal kale waxa gadaasho ku geersanay markii ka badii laagto ii dad ay joogay markii meesha qoriyooto yenan ii taagna markii dad oo ka fogaan hay gaar ay fadhiyeen ani waxa ku aadi kali laagti iyo nanka dhaw ku gado ku tuuri marna waa la laaleya marna waa la isku taraarixiya waasa baaxadda ay ku jirto fogaanta hadafkaaga marka aad bambada tuureyso waa kan keero oo ina siinaya tusaalaha ku xeeran shaxda tuurista bambada bamka mar gaajada inta laga furi ba la tuuray si ay qof loo tuuray kale dad ka fog oo kale iyo dad ku dhow taraarixin karto labadaas baan soo baray marka hadda sheegay waa wafad ku dhowey si hoga u tuubar iska dheereeyne dad ka dheerihiin haday ku dhow yihiin meesha waa meel dilaami oo majaa imisa tuurka oo kale aad ay tahay oo saay kaaga fogaan waa yar u taraarixin ayda soconaysid marka diyaaradda ka baa u tagay waa ka dadka day fadhiyaan oo fiican yihiin oo dad kale fogaan ahayn hal qofna loo dhiibi karaa haduu fadhiyo hal qofna hata ninkaasi lagu qasayray halaha badan loo oo loo dhiibi karaa haduu fadhiyo oo maqashana halaalaysa loo yahay sidee loogu tuuraa dad waardiyahaya bamb gacmeed mana jirto ogaalkiisa qof saaran kolba waardiye farsamada bamb loogu tuuri karo isxaaq aqta inay fadhiyaanba fiican dad taagan waxaba kuma tarto iyada waa laba talaabo saddex talaabo haduu qaado sixeed hadda waxa kuma tarto laakiin markay fadhiyaan oo qorigooda intuu yeelo oo shaah iska cabaayo oo biyo iska cabaayo oo fadhiyo anta isa kacay qoriga qabsanaya bahasha ka ah markuu istaagan waa haleena laakiin dad oo foogjiino taagan laba talaabo haduu qaado waxay ka tartamilaa laakiin shaytuu talaabo ay firir gaaraysa la dhahay sida shaytuu talaabo oo kale wax ku dajaa waa la dhahaa laakiin qof haduu ka seexdo firirka kor u aadaa laakiin wixii ilaahay ku qoray baan dhaafinin laakiin dadka markay fadhiyaan oo kale ay ku fiican tahay in waxasha la tuuro dad oo taagan oo kale dheedheerna u fiican hal waardiye horta meelna meel saaran waxaaba maxaa loogu tuuro ma jirtaba waxa loogu tuuro ma lahaba qof meel saaran buur saaran haddii he meesha fadhigiisa ugu dhacdo mahane hoos se ku dhaca mar dhankaysa bahe difaac waa dhaafimo si meesha su gambaha wax gaareen maashaa gacanta ka baxday maane ama ha joogaano duurka ama magaalada waxa ku geystaan marna al-shabaab kuma dhiiran karaan inay sii sheegaan ficilka ay geysanayaan ama ay toos kaga horjeestaan weerarada ciidamada dowladda marka la joogo magaalada waxay isku dhex qariyaan shacabka iyaga oo ujeedadu ay tahay inay ku dhuuntaan dhexdooda adii si aad lagu dareemin orodkaada iyo bacad gacantaasaa dhaysa laakiin waxa aad awoodi karto ugu gambeeya dad hadda rabto waa dhexgaleen dadka ka mataagay waa tuure waan gadaala ugu soo laabna haddii kale bawar haduu meesha taagan yahay dadkan ay u dhow yihiin korkiisa laysa marin adi waana ka baxe dadka halaasho ay helen aday ku taala laakiin banaan cad aday taagan tahay dadkan ay kuu jiidaan waa bax meesha aan soonin waa laga soo laabta laga soo tala lahaa iska dhaaf taaskan ka gambiin lahaa laakiin hadday meel dadba ay joogaan baawarta ay joogaan sida hadda darjiinka oo kale baawarta wala istaajiyaa meesha waa laga rartaa baawarta saa isku dhaafaysa marka hili baawarta isxiraana wa jirtaa baawarta ku gambeeyade ta hadday dhacda baawarta ayada waa isdardaraay adayn waa ku dhex jirta oo baxdeen hadday gaaro ku dhufin 29kii juulaay ee sanadkii tagay maxkamadda ciidamada ayaa ku xukuntay isxaaq keerow dil joogashaa kadib qarax ramadaankii tagay uu ku dilaa lahawn xariistee faarax cabdulla cariif may 2020kii kaasi oo ka tirsanaa ilaalada laanta horseed ee suuqbacaad iyo ka qaybgalka dilka dhacay weydow guud ahaan barnaamijkeena guungaar inta ayaan kusoo gabagabaynayaano cabdiqaadir ciise ahayd la socodsiinayay saaxiibada diyaarinta iyo farsamada igala qaybgalay barnaamijka waanu mahadcelinayaa kan mid lamid ayntaynu ku kulmeynana
anaga iyo baxdu isku duuban waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.